shacabiga gobolka awdal ayaa xididada u siibay dadaalo qaranimada Soomaaliland lagu doonayay in lagu dhaawaco oo ay ku taamayeen koox iyo ashqaas qurbajooga oo ka soo baayay muqayadaha magaalooyinka Toronto iyo Ottawa ee dalka Canada warbixintan waxay ku eegaynaa sida ay shacabiga gobolka awdal iyagoo isku duuban dhabarka ugu jeediyeen kooxahaas hawaawi dhaqaaqay reer awdal waa aasaasayaasha Soomaaliland iyo halkii ay ku soo tis qaaday nabadda iyo dawladnimada Soomaaliland ku naaloonayso waxa jira saddex qodob oo gobolka awdal uu kaga duwan yahay dalka intiisa kale oo ah qaar lagu majeeran karo kow shacabiga awdal waa dad aqoon leh oo intooda badan jiilka maanta u kacay ka u hooseeya uu haysto laba digrii taasina waxay keentay inay nolosha dhalintoodu ka yeeshaan aragti fog laba waxaa ku badan waxgaradka iyo talaqabeenka oo nabadda iyo dawladnimada ay haystaan u arka inay tahay tubta ay horumarka ku raadinayaan saddex waxa ummadda reer awdal ay leeyihiin xadaarad gundheer waana gobolka kaliya ee waxgaradkoodu dawladda xilliga ay u baahdaan miiska u saara tabashooyinkooda wafdiga xukuumadda Soomaaliland ee madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici hoggaaminayay waxay kulamadii ay la yeesheen waxgaradka gobolka awdal ka soo baxay go'aamo quus iyo qaracan ku riday kooxaha qurbajooga ah ee sheegtay awdal state kuwaasi oo laga soo awday jid kasta oo ay ku doonayeen inay qas iyo qalaaqal kaga ridaan gobolka awdal ugu dambeyn waxaa la joogaa amintii la dabaqi lahaa tabasho kasta oo ay qabaan reer awdal iyadoo xukuumadduna fagaare ka bayaamisay inay fulinayso intii suurtagal ah